dhanka ay degmada Gursum hadaan u yaacno maamulka degmadaasi ayaa bilaabay isku dhufashada beelaha walaalaha ee wada degmadaasi iska horkeenida beelaha jiraan Koombe iyo Bursuug ayay ka wadaan degmada iyo deegaanada ku xeeran tuulooyin hoos yimaada degmadaasi gaar ahaan Magool ayay dhibaatooyin naga soo gaarayeen maalmihii ugu dambeeyay beesha Bursuug ama Arab ayaa bilowday inay ka sameystaan dhul deegaameesi dhul ay deganaayeen beeshaas kale ee jiraan Koombe waxay cabasho soo gudbiyeen beesha jiraan Koombe gudoomiyaha degmadaasi iyo hoggaanka nabadgelyada degmadaasi oo ku reer ah qoyska deegaameenta sameynaya hoggaankii iyo gudoomiyihii way ka dhaga fureysteen baaqi uga yimid salaadiinta iyo labeenta beeshaasi kale maadaama ay arkayaan in halkaasi ay ka soo socoto saansaan colaadeed midaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqa ay hore Soomaali u tiriye qoyskii tabashada gudbiyay markii ay waayeen wax jawaab ah waxay sameeyeen ficil aan la mahdin wiilal ayaa qoryaha abtay waxayna weerareen qoysaskii kale iyagoo wiil iyo aabihiis ku soo diray halkii kadib waxa ay arintii gaartay maamulkii wuxuu hoggaankii oo aad uga gubtaan yoonaya dhibta gaartay qoyskiisa oo ka haystay ciidan isagoo gaaray halkii ay dhibtu ka dhacday wuxuuna faray dadkii tuulada inay iyaguna weerar qaadaan oo ay dab soo qabadsiiyaan guriyihii ay deganaayeen qoyska kale waa jiraan Koombe markan hoggaanka nabadgelyadu ma amrin ciidanku inay ku lug yeeshaan weerarka balse wuxuu faray inay shacabka iyagu sameeyaan ficilka shacabkii weerar ay qaadeen waxay dab qabadsiiyeen dhul beereedyo ay lahaayeen qoyskii jiraan Koombe guriyihii ay sidoo kale dab qabadsiiyeen halka dhaawacyo fududna ay soo gaareen qoyskii la weeraray iyagii abaabul ayay dib u bilaabeen oo waxa wili u muuqata hantidoodaas la gubay iyo barakicinta lagu sameeyay waxayna ku jiraan tabaabusheesi iyo inay weerar dhiig badan ku daato ku qaadaan beeshaasi Bursuuga gabadha qoyska jiraan Koombe ku mataleysay kaabiniga degmadaasi waa golaha fulinta degmadaasi oo aragtay isbahaysiga ay sameeyeen gudoomiyaha iyo hoggaanka nabadgelyada ayaa u qeyla dhaan dirtay gobolka oo tiri meeshan musiiba ka soo socotay ka soo gaara maamulkii gobolka gudoomiyaha gobolka Faafan ayaa ciidan ka madax banaan labada qoys oo maleeshiyada deegaanka ah u diray waxaana halkii wali ka taagan xiisad iyo in dagaal uu ka dhex qarxo labada reer ka oo aad looga cabsi qabo inuu ku dhex maro tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Gursum ee gobolka Faafan waa iska dhaqan guud in gudoomiye degmo ama hoggaan nabadgelyo mid ka mid ah degmooyinka deegaanku haddii ay isqabtaan qoyskiisa iyo qoys kale inuu si toos ah garabka u saaro qoyskiisa isagoo xiran shaarkii dawladana dhibaato ugu geysta dadkii uu amnigooda damaanad qaaday ee uu hoggaanka amni u ahaa dhibaatadaanse maahan mid ku kooban Gursum iyo gobolka Faafan inta badan deegaanka ayay ka jirtaa lagumana soo koobi karo hal iyo laba warbixinood